halgamaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud wuxuu ku dhashay 1922 degmada Afgooye ee gobolka Shabeelaha Hoose, wuxuuna aabihii geeriyooday isagoo yar, waxaana soo korisay hooyadii oo la oran jiray Mareero Diini Axmed Warfa. Wuxuu u soo boqolay magaalada Muqdisho asigoo ka bilaabay dugsiga Qur'aanka iyo waxbarashadiisii hoose iyo dhexe. 1938 Cabdullaahi Ciise isagoo jira 16 sano ayuuna ka qalinjibiyay dugsiga sare, wuxuuna durba noqday maamula xafiis. 1943 wuxuu ka mid noqday golihii dhexe ee SYL oo markaas la dhihi jiray SYC, asigoo 1944 ka furay magaalada Baladweyne laantii ugu horreysay ee xisbiga. Waxaana xusid mudan in Baladweyne tahay magaaladii uu madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan kaga soo biiray xisbiga SYL. Halyeey Cabdullaahi Ciise asigoo jooga Baladweyne isla markaana tahay sanad guuradii afraad ee xisbiga ee 15 May 1947 ayaa loo doortay xogeeyaha ururka, asigoona durba bedelay magacii ururka ee ahaa SYC una bedelay SYL ama Somali Youth League. Barnaamijkiisii siyaasadeed uu soo bandhigayna wuxuu ka koobnaa 5 qodob oo kala ahaa: in la raadiyo gobonimadii iyo xorriyaddii 5ta Soomaaliyeed oo midaysan, in lala dagaalamo dhaqanka kala qaybinta ee qabyaaladda ku dhisan, in laga takhaluso ciddii ka hortimaada danta Soomaaliyeed, in waxbarashada lagu baahiyo dalka lana dhiso aqoonta iyo waxqabadka dhalinyarada, iyo in la qoro afka Soomaaliga. 1947 bishii November, halgamaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud wuxuu gudoomiyey fadhigii taariikhiga ahaa ee golaha dhexe ee SYL ku gaareen in muddo 10 sano ah maamulka Soomaaliya si ku meel gaar ah loogu dhiibo 4 quwadood ee waagaas dunida ka jiray, isla markaana ku adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka oo kala ahaa Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo Ruushka. Dowladahan guddi ka socday ayaana dalka soo gaaray 7 Janaayo 1948 si ay ugu kuurgalaan rabitaanka dadka Soomaalida. Inta uusan guddigan imaanna, SYL waxay qabatay shirweyne ay ka soo qayb galeen guddiyadii leegada ee gobolada Soomaaliyeed oo idil si loo caddeeyo mowqifka Soomaalida. 11 bishii koowaad 1948, halgamaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ku sugnaa xarunta SYL ayaa waxaa soo weerareen koox dabadhilif u ahaa Talyaanigii. Ururka SYLna wuxuu go'aansaday weerar waji ka waji ah inuu galo, waxaana maalintaas bilowday dagaalkii ha noolaato oo ay ku geeriyoodeen 52 ruux oo Talyaani ah iyo 15 ruux oo dabadhilif u ahaa. Inkastoo maalintaasi ay dagaalka ku geeriyoodeen 14 wadaniyiin ah oo ay ka mid tahay halyeeyad Xaawo Cusmaan Xaawataako, 28 bishii 10aad 1948 ayuuna dalka ka dhoofay si uu uga qayb galo shirka dhacayay Baariis oo ay soo qaban qaabiyeen wasiiradii arrimaha dibadda Talyaaniga iyo Ingiriiska. 31 bishii 10aad 1948 wuxuu halgamaa Cabdullaahi Ciise warqad u qoray xogeeyihii qaramada midoobay asigoo u sheegay in Soomaaliya doonayso xorriyadeeda. Isticmaalkii Ingiriiska kolkaas wuxuu damcay inuu ku mudo talaal sun ah Cabdullaahi Ciise, waxaana Cabdullaahi Ciise iska dhigay oo aadna ugu ekaa mudane Maxamed Yuusuf Aadan Muuro. Muuro waxaa lagu muday talaalkii sunta ahaa ee loo maleegayay Cabdullaahi Ciise, in muddo ah ayuuna u jiifay sariirta talaalkaas awgiis. 30 bishii 10aad 1948, halgamaa Cabdullaahi Ciise waxa uu ka degay magaalada London. 3 bishii 11aad 1948 ayuuna la kulmay xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska. Maarso 1949 wuxuu tagay xarunta qaramada midoobay ee New York, halkaas oo uu ka waday diblomaasiyaddii uu xorriyadda Soomaaliya ugu raadinayay. 13 bishii 6aad 1949, isagoo ku sugan magaalada New York, wuxuu SYL u soo diray qoraal uu ugu sheegayay guud ahaan Soomaali weyn khatarta uu wato qorshaha ajnabiga. 21 bishii 11aad 1949, wuxuu suurto geliyey in qaramada midoobay soo saarto go'aan koonfurta Soomaaliya xorriyadda lagu gaarsiinayo muddo 10 sano ah, iyadoo uu maamulayo Talyaaniga iyo guddi ka socday qaramada midoobay oo ka koobnaa dalalka Masar, Filibiin iyo Colombia oo ilaalinayay howlaha xorriyad gaarsiinta sida ay u socdaan. 18 bishii 10aad 1950, halgamaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud dacwad ka dhan ah maamulkii afis ayuu u qoray qaramada midoobay, asigoo ku eedeynayay inay ka lexdeen waajibaadkii loo xil saaray. Wuxuuna weydiistay qaramada midoobay in la sameeyo guddi la tashi qaran oo awood leh. Wuxuu kaloo qaramada midoobay weydiistay in Soomaaliya laga difaaco ajnabiga kusoo qulqulaya, gaar ahaan kuwa Talyaaniga ahaa. 1954 wuxuu ku guuleystay inuu ka dhaadhiciyo qaramada midoobay in la isgarab dhigo oo meel qura laga wada taago calamada qaramada midoobay Talyaaniga iyo midka Soomaaliya. 1956 ilaa 1960, halgamaa Cabdullaahi Ciise Maxamuud wuxuu ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee Soomaaliya. 1959 wuxuu mar labaad ku guuleystay xilka ra'iisul wasaarenimo. 12 bishii 4aad 1960,
وحو أبابولي سحيحين الدقريتا دي لغو دي سيعيدا كحوق الدالك سوماليات وحونا الدرجة دا جرنالك أود العسيه ونمق عابي تليه عيدا كحوق الدالك سوماليات داود عبد الله حرسي كون سقال بغولي لحدن كي لا كون سقال بغولي لحدن يأفرتي وحو أها وزير كاريمه الدبادة كون سقال بغولي لحدن يأفرتي لا كون سقال بغولي لحدن يتضبطي وحو أها وزير كعافماتك كون سقال بغول تضباطني سدحدي لا كون سقال بغول سديتني أفرتي وحو أها دنجراها سوماليا أفريا دالك سويدن إسلامر كان وكيلك أها دمان ودمضة لإسكو يرهدو إسكاندرين فيانكا لباتني أفرتي بشي سدحات كون سقال بغول سديتني سديت دي أيونا كو غيريو دي مغالة الروما يدالك تليانيكا لباتني سقالكي بشي سدحات كون سقال بغول سديتني سديت دي أيانا ميت كي سلاكياني دالكا وحالو أسيسي هير قران أه يدو هالقماياشي أسوائل دمان تو دي أسكي سكسو غيب غلين انتي مركانو ليد يقود هان تدوينها سوماليات وحانا مدسد دحمال موضة حوصلو ديجي عالنكا سوماليات.